مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية حسن الشيخ محمود أو كقيم قال حفلة دا حريق جركا وجيقا لباد أديقا إنترنت كا 5G أيا شيقي إن أي هرمود تايا هانتي قران وإي إلالين أيان شركة دا إزقار سينتي هرمودة أيا مانتا سير رسمية ودها فرتي وجيقا لباد أديقا إنترنت كا حوارها سري يا فعشاناد 5G مناسبة دا فركا أو سيهر سراء أهلوس وأقاسمي كان دا عدي هوتيل كا جزيرة إي مقالد المطشو ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliifa maamulka sare ee shirkadda Hormuud xilibaano ganacsato iyo marti sharaf kale oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan hirgelinta adeegan casriga ah oo la filayo inuu qayb lixaad leh ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha dalka ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud wajigiisa koobaad soo bilowday sanadii 2022 iyadoo iminka gaarsiisay kuna diyaarisay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay oo marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay ku soo dhaweeyay madasha maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Maxamed Aadam Farax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan Hormuud ay ku dhaafurayso tiknoolajiyada cusub ee 5G-ga. inuu maanta nagala soo qayb galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kaloo ka mahadcelinaynaa inay nagala soo qayb galaan golaha wasiirada xubnaha labada gole ee ganacsatada gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsatada shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed أحمد محمود يوسف قدوميها شركة هرمود تلكوم وكور بحيي سويالك شركة هرمود اي كي نستدل كينا هدبا انترنتكا وقع سرسان اي لغا استعمالو الدوني ده ايا يريم سأل الله سعطان سقارسي انتو مرحلة دك لدواني صومرتي وحلا يرا 2G 3G 4G إلا 2002 مرك شركة الأساسي إلا 2002 ألف وحلو مشغول صناعي إسقارسين كل مركز عالق من لجان قاديسي لكن سيدا ما انتهى نحين وحاتي 4G يا 3G ما انتهى وحربنا إن ندافرنا 5G وعيش رقدو كوكولي ستي إني إسكوحرتو صوماليا إي عالمك iyo dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga iyo wadanka waxay ku guuleysatay in ay sameeyso infrastructure ballaaran oo ilaa 5 fiber optic ama xargaha badda ay shirkaddu ay sameeyso ee wadankeenta gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ka mid ah marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda daafurka wajiga labaad ee adeega 5G-ga Hormuud ayaa isagoo si guud uga hadlaya faa'iidooyinka adeegan cusub uu u leeyahay qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ayaa waxa uu yiri mudan madaxweyne waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeyno soo dhaweyno ee barnaamijka cusub ee 5G ay walaalaheen reer Hormuud ay daafurayaan waxaan leenahay guuleysta waa hormuudkii ganacsateena waye aad ay ugu maadsan yihiin tiknoolajiyada iyo barnaamijka hadda ay ka dhawaajeen hadda ay soo bandhigeen muddadii 22 sano ay waxaan leenahay guuleysta waa horumar fiican ay nagaarsiyeen wax ka badan waa ka sugeynaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqaba oo ka mid ah dadkii ka hadlay madasha ayaa hadaladeedii waxa ka mid ahaa hormuud waa hooyo dabcan marka waa hooyadii warbaahinta waxaan rabaa gudoomiyaha walaalkay Axmed Mascuud inaan dhaho waa ku mahadsan tihiin in lagu casuumo oo aan haweenka Soomaaliyeed hadaanahay doorka inaan ka qaadano Hormuud waxay qabataa shaqooyin aad u badan aad u baaxad badan dalkeenna wuu burburay dhibaata ka dhacday waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ka nooshaan isdhihi karo waa ganacsatada Mustafa Sheekh Yaasiin agaasimaha hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa Hormuud ku bogaadiyay daruufta adag oo ay ku soo shaqeeyeen iyo meesha ay iminka taagan yihiin maanta waxaa runtii aad ii farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galo xafladdan iyo madashan qiimaha badan oo lagu soo bandhigayo adeega casriga ah ee jiilka shanaad ee isgaarsiinta 5G adeegaas oo ah adeeg runtii aan ku faanayno wax badan
مدنا لغسو شقينا أو شقدي سعتي أو سيدا هذا موقتا وجيجي لبات أو لدا فرو مانتي رنتي وحي هول لغسو وثقيب قاتي مدرر سعتي وح بدن أنكرنا ودم بدن أو أفريكانا وزير كإزغارسين تي تكنولوجيا الصومالية جامع حسن خليفة أي آد وقو أماني هرمود وذا شقين تو ذا هفن يقوليه إزدوجوغا ها يأي كسوهيين عالم كا إساقو سيدو كلا آد وقو أماني سيدا أي مرولي با وقو هيلان تهي إن أي دلكا كنتو إنترنت كا وقو عسري سندوليدا وقو نقو أنتهي إن أي صومالية لجان قادو وذا مذا هرمري هرمود يسكتاك وحلم ديهين ورنتي قيمي نويهين وليهين آدي آدوي waxa ugu horeeya ee dawlad lagu qiimeeyo marka amniga iyo sharciga laga tago waa shaqaaleynta dadka shacabka ee dawladda u tahay shirkadaha Soomaaliyeed ee hormuud ugu horeeyso waxaan ognahay in dad fara badan oo Soomaaliyeed shaqo u shaqeeyaan waxyaabihii ay qabteen ee kala duwanaan halka lagu soo badhigo dib u laabanayo shirkaduna waa ka warantay hawladan laga horeeyna waa ka warameen dhinaca uun horumarka tiknoolajiyada umarin yar ka xusayaa ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jiray wajiga labaad ee adeega 5G ayaa hormuud u jeediyay mahadnaq ballaaran oo ku aadan sida ay u horumariyaan isgaarsiinta wadanka waan hambalyeynayaa runtii aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa u bogaadinaya dadaalka iyo maxan ku isku day mar walba waxyaabo nolosha ay iska wadataa ayaa jira hadii aad qof caadi ah tahay gurigaaga iska joogto inta badan dhibaato lama kulantid laguma dacaayadeeyo laguma caayo cadow badan ma yeelatid waa un dee wixii qadar rabbi waa guunigeed laakiin madihin laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aad noqoto shirkada hormuud marka hadday shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariisku uga daaday ay tahay shirkadii bariiska la haystaa inta la maqlay waa iska yartaa ama maba jirta لكن شركة تاجن أو أقوم محاكرة تكنولوجيا وحور مرأة وضل أركي محاكرة ذاته ولا قد واجد دارك تدرس كهاد دقينا يا إنك سو أي هرمود وقال هين أو شركة هواوين دار قطن أي وذاكان لكن شركة هرمود ماقة إنجينير إيه ماقة شقارة إيه ماقة محاكرة ذا مسؤولين أو شركة ذا إلا ذا يا دمك وهذه أنت الوقت تعفمات كسم جواك دولتنا وأقول تنتهي برال ستون كجرا isitaaladeena ku hada jirana in la si casri ah ku cusub oo casri ah maxuu ahaay loo helo oo Soomaaliya ay noqoto meel soo caafimaad oo midan soo qaad marka la shirkada hormuud waa bogaadinayna waana hambalyeynayna waxaanan u cadeynayna in dawladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkada hormuud Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة